waxyaabaha caatifada iyo wax reerin hoos loo dhigo salaaysanayo waxaas isagu uma aha iftiimaan aqoon buu baranayaa maanta markuu waxbarashadii tago wax laga dhaadhicinayo dadka dunida inuu la tartamo dadka dunidana kama dhex arko inuu maqlo qofkaasi waa cadaan inuu noqon moomada iyo noqon waa jeenis mooyaane ma maqlo wax reeraayo wax qabyaaladii iyo wax musuqa iyo waxyaa kale ma maqlo dadka waxyaabahood way qarsoon yihiin بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته كلنتيها بونداو ديالي دي لهانتين ملك استو الدنيا دعلاده دي كاتوغتان كو سو دوغادا حلقه كلو كميد برنامج كاني تحنا هاي قلين يلا كلانكو قراغا دور كاني برنامج كا وحاين كو فلقين دونا مبا ان ديريدا كو ساري دونا دغنا لا ماغا بخاي فغاره دقنكا اودكارتا دقنكا اودكاركا انيراهد يو دغيستا برنامج كو وحاي غو مرتي اسلام ماركاس اني غلا قيب قادانيسا قراغا بوغاسي الفتي وحمد سعيد عبد الرحمن oo warsan kuma gaadheer ugu horeyn xamdi ku soo dhawow CBTV iyo barnaamijka qalin waan ku dhawahay aad iyo aad baan mahadsantahay aad baan mahadsantahay xamdi hadii aan ku sii socono bal ugu horeyn waxaad si guud maran oo la wadaagtaa xogta iyo fikrada oo ka hadliya dhiganahay ugu horeyn baad aan kula wadaago xogta iyo sida muuqa magaciisa ka muuqato marka la wada arko horta waxa ka hadlaya xirfada fagaara ka hadalka markaas oo ugu horeyn tibigaan aan qoriyo ku saleysnaa ma ku qotanta muddo ku iyo bara aan ku eegayay waxay siday fiiriyahanada dunida iyo dadka codkarada iyo xilligii ay bal codkarnimada in fagaare laga hadlo oo masraxiyad cajiib la sameeyo in ay soo shaacbaxay dadka bariga hore in wuxuu bal aaminsanaa qoobka ciyaarka iyo suugaanta iyo gabayada in dadka lagu soo jiito masraxiyada lagu cabbiro laakiin in ka badan waxa la ogaaday inay fikradan codkarnimada ee lagu soo gudbinayo aqoonta aragtiyaha dadka qofku fikradiisa ku soo gudbinayo in waxyaabaha ugu badan dunida wax ka bedela ay tahay marka fikradda ugu weyn ee buugan ka hadlaya waxa weeye in qofku qof codkar noqdo oo soo gudbin karo ama oo codkar ka noqon karo goobta shaqada oo kale goobta bulshada dhexdeeda oo kale haduu qof siyaasi yahay oo kale qof qoriga qaan oo kale isuu baaqiisu meel fog u gaaro ee suu soo abuulaha qofka dhalinyarada ay barnaamijshii aqooneed oo aragtidiisa ku difaacayo ama bulshada wax ugu qabanayo ama wax kasta niyadda ku haya suu bulshada dhexdeeda u keen leh ugu horeyna waxaa dhahaatay in kaati bulshooyinka ama wadamada caalamku ay horumareen een suuqyada iyo wax laga eega iyo waxyaabo soo kordhaya ee waxa la fikradaha inta ugu badan noqda waxyaabaha ay horumarka mar walba keena marka soo fikrad la isla wadaago horumarka bulshooyinka ayaa sii ballaaranay marka inta ugu badan buugan wuxuu daadinayaa in qof kasta uu soo jeedin sameeyo uu qof kasta horumar sameeyo een aragtidiisa si wanaagsan een maxaa lagu aabin oran karnaa qoraa inaad mowduuca baaxadda leh aad wax ka qorto iyadoo aan ognahay in bulshadeena ay fagaarayaasha haweenku ku yar yihiin een ku jirtaa ayo kale qof walba waxba in kale wixii deeq qabanay ku riixay ama rabitaan ka weyn ba jira ugu horeyn maadi aan dib ugu yara noqdo bal sidii aan buugan ku keenay ama asalkayga qoraanimo waxa gaan ka soo galay een waxa jirtay ama qofku muqtad ka hamiyada kale leeyihiin ama hadafidiisa loo yaqaanaba oo wuxuu qofku la soo kaco markuu marxaladda qaangaarnimada ama da'da labaad loo yaqaano soo galo oo arko dadkii bulshada oo dee horumar ama qof walba waxa uu jecel yahay sameynayo ama qof walba wuxuu u arko noloshiisa in ku difaaci karo sumcadiisa uu doonayo inuu raadsado marka anigu ugu yaraantaydii waan soo jeclaa inaan arrimaha bulshada qayb ka ahaado ama in yar ama in badan ka qayb qaato mar walba xaaladdan taaganay ama aqoon ku taaganay ama in de miisaan weyn hadaan sii yeesho markaas markii ugu horeysay ayaan qof wax isweydiiyey bal waxa doonaysaa inaad gaadho maxaa ku fududeyn kara dariiq ku noqon kara waxaan sirtay marka hore maada doonaysaa inaad bulsho ku biirto oo la shaqeyso oo dhex gasho waxa fiicanaad hadli karto qof aad la noqoto dabadeedna
markii uu horeeyay waxaan dad soo hor istaagay oo aan damcayn aan hadlo bal anoo iskuulka fasalka lixaad dibsiga dhiganaya deebna markii uu horeeyay baa sheekay ugu timiyo markii toobar barnaamijka lagu qabanayay iskuulka waa taabarrada ardayda loo isugu yeeraa ayaan ku talagalnay soo istaagay markii koowaad dhirranaan aad u badan baan qabaa waxaan salaaha ku hakan may sidii wixii aad soo diyaarsatay tan tiraahabad ka noqonaysa laakiin markii aan bilaabay aan meeshii istaagay marxalad ka duwan baan galay ee xaalad aad u adag oo aniguna dareemay heer dadkii xitaa aan hor fadhiyaan salaa wax u jeedin markaan soo kari mooyaan himsi himsi ga galeen arkiba waayo mid midow ga galay daal badan oo iyo wadna garaac dhidid iyo waxaan xubno badan oo jirkay ka mid oo gariyeen anigu aan amateed buu qayn inaan ka antaroola anigu kadib dabadeedna waxaan marxaadinta aan yar ku sii jiraba waan anigu ogeynba meel aan joogaba mid ka mid a tababarayaashii barnaamijka ayaa eri ka soo baxay uu dib dhiirigelinaysa iyo aan ku soo noqday barnaamijkii aan ka qayb ka ahaa iyo ciddii aan la hadlay iyo meeshii aan taagnay ay waxaan rabay inaan ka hadlaba dabadeedna xaaladaas oo dee aniga markaa aan dareemay ayaa markii dee aan waxbarashadii qalinkana isii xoogeystay dee maskaxdina isii xoogeysatay aan isri maadaama jeclaan bulshada dee aad ka qayb noqoto in yargeyn badanba bal tan ka bilowo waxaa jirta inay dhallinyaro badan la daalaa dhacayaan inay ama qaar ka aqoon badan ama qaar bulshada qeybeed kala duwan kujira si dadku usoo hor istaagaan ay u hadlaan markaa haddii markay baadhaan marxaladihii dee wax laga yaba afqalaad intay u badan ay ku qoran yihiin aragtihii ama tababare roymka intii dambe soo baxay oo qofka toddobaad ama jimcihii khamiiska la siin karo aanan qofkii ku filayno dee isagoo aan weli wada dhiirinaanti qofka qabin aanu dee barnaamijka bilaabi karno laga yaabo qofku inu niyad jababa deedna waxaan sabal meeluu qofku intuu buuggan akhriyo sheekadaadana xataa taada isku xusantaad ugu caddayn karto qofku intuu soo akhriyo isdhaho waxaan waa wax jiro oo adiga quraacta kuguma saabsanay waad ka gudbi kartaa marka fikradda u weyneeda buuggan u qoray waxay idin qof kasta bal ogaada xaaladanna wax jira tahay inshaallah la daweyn karana waa tahay markay timaado waa sidaad ka dhawaajisay in qofku fagaaro ka hadlo waxaa jira dad badan oo ka cabsada arrintaasi bal haddii aynu qeybaha kale ee barnaamij kusii socono maxaa saldhigu ah kolley cabsida waa mid iska jirta qofku markasta wax bilaabayo intay stagekuna kaba sii darano qofku hadduu tobanaan sano soo istaagayo adduu markaa soo istaago waa wax deegaankan iska leeyahay masraxu sidoo kale waa wax codbaahiyuhu iska leeyahay oo qofku markuu qabto ama kamaradihii qofku soo hor istaago ama markuu ugu horeyso qofku dad indhaha ku dhufto maskaxdiisu ay sabuureyso deegaanka inay ku mashquusho oo kale marka inta ugu badan qofku waxaa keenay inuu markuu deegaanka soo hor istaago aduu markiiba qofku isha ku dhufto oo kale deegaanku isdhaho dee ka falceliyo eegeeg maskaxda waa ka mashquulaysa qofkii dabeedna cabsidii uu qofku qabay uu barnaamijka uu ka qabay makaro meel inuu soo istaago ayaa kusii siyaadaysa wax badan oo cabsida keenaana way jiraan qofku hadduu xaaladaas uu galaan ku sheegayo qofku inuu markaa ama digriir badan dareemo ama dhidid ama xubno jirkiis kamid aan kaantarori karin hadduu isdhaho kusii mashquulo cabsidu qofka kusii badata marka cabsidu markaa maaha wax qofka ama aqoontii gudbinayay wax inaanu ka garanayn ama meesha inuu sii istaagay inaanu waxba ka daberi karine waxa weeye wax deegaankan iska leeyahay qofkuna ku gudbi karo marka waxaan cabsi lahayn ma jire qof kasta uu ka gudbi karo lakin wax iska jirto iska caadiyana dabeecad jirta aad yeen marka laga hadlayo bulshadeena dad badan oo ka mid a waxay dumarka ku dhiirigeliyaan ama ku booriyaan inaan masraxyada iyo fagaarayaasha looga oqolayn halka dadka qaarkood ay doodaa sii adkeenay gaadhsiiyaan in xitaa codka haweenku uu cawro yahay qeybaha horey buuggana waxaad ku sheegtay inaad u hibeynayso dumarka jecel inay fagaarayaasha ka hadlaan dhiganahay maysi leedahay in fariintaadaasi ay gudubto waxaa caqabad ku noqonaysa aragtidaa kale ah in dumarkii fagaarayaashaa loo qoray ha sax horta wax walba wax baa jira mar waxa xeerkuna wuu jira dhaqankuna wuu jira si labadaba waxaa ka weyn dadka ka gudbiya waxa la yidhaha hadaf ayaa jira dumarku in badan caqabado ay la kulmaan oo hadday xaaskooda kalsigooda kala kulmayaan saaxiibadooda qoyskooda bulshada madaxda culimada cid kastaaba ay ku rido in dee ay ku joogaan diinta ay sharci ka dhigtaan iyadoo in badan dee diintu adkeyn aanay qabinba qofkii la adkeynayo haddana xaalada iyagoo la kulmo dumarku maadaama ay suuqyadii koorasyada iyo cilmiga ay kala siman yihiin raggii oo ay soo xaadirayaan garyaqaanimadii siyaasadii dhammaan goobihii bulshada de ay qeyb ka yihiin oo qeybtii labaad ee bulshada ay yihiin deeinay codkaro noqdaan oo dee qofku fikraddiisii rabitaankiisii uu difaaci karo waa laga yaabaa 110 dumarka intaan kaleen intaas soo gudubto gabadhi markay soo gudubtay ee laga yaabo 10 inay gabadhi halka tahay dee xaq bay u helaysaa ma waa lagu in lagu dhiirigeliyo way mudan tahay inay noqoto qof codkara oo aragtidiisa difaaci kara qeyb dhowna bulshadii kamida bay u hadlaysaa sidoo kale hami bay leedahay doonaysaa inay gaadho marka codkarnimadan waxay u fududeynaysaa inay hamigeedii gaadho oo ay higsi badan meel ka samayso tan hadday timaado culimada
in qofku gabadha caawraba tahay codkeedu mar badan gabadhu tahay haday wax baranayso bulshada ku dhex jirto oo imka de isdhexgal badan yimiyo de aan sidii hore lahayn oo de gabadhina ku dheeday diintida ay ku difaaci karta oo de aragtii ay meel ku jadeeyo meel joogto aragtii diinteda gaf ku dhaca ama meel public ah ay timaado haddii qof qof cod karo oo isku kalsoon oo aqoon iyo dhiirranaan yahay imban tuu qof mar diintiisa u heelin kara marka mararka qaar ku taana xidhan karna tikow dhidan diinteeda ka tagin bay tacad kar noqoto ay marna bulsheeda u heelin karta mar dadkan lama ogeyn u hadli karta mar mar dacwada ay waad igsan karta taasina way dhirigelinaysa ugu horeyn magada waxaan xataa u dambeysana waxaan dad ugu hablaha gaarka ama haweenka qura buuga ay ugu hibeeyeen si ay u ogaadaan inay wax iyagana ay u baahan yihiin ay tahay marar badan hadii buugta ragun lagu xuso hadii ragun lagu dhirigeliyo hadii masraxyada ragun ka buuxaan hadii goobii kale ee ragu uga badan yihiin inay mudan yihiin iyaguna intaa ka badan midooda soo baxda inay toban u dhiganto ay horumar gaarsiin karto marka waxaan ugu gaar yeelay maadaama buugga aniguna aan qoray aniguna aan rabay iyaguna dhirigeliyo inay intooda aragtaa ay dhiiranaan ka sii qaato kulay mowduucda buuggana qayb ay ka tahay laakiin qofka aan hore u akhriyay barnaamijkan daawanaysa inuu ogeysino maadaama ahmiyadda intaa leeg codkarnimada iyo fagaarka hadalku ay leedahay waa maxay oran kartaa astaamaha lagu garanayo qofka fagaarka hadalka haa kulay xirfadda fagaarka hadalku ilaa 1800 iyo sanadayr waxay ahayd xirfad la dhisayo dad badan ka soo shaqeynayeen oo loo arkay inay bulshada iyo qofkaba ay hankiisa dhisayso oo dad badan oo waqtigii xadaaradii ka horreeyay xadaarada aqoonta in badan waxay lagu dhiirigelinayaa ama dadka xil dhimaan yaxni xilalka dhalka ahaa in qof kasto wiilkiisa ku dhiirigeliyo noqdo qof faaftahan oo wax ku goosan kara inaguna bulshada Soomaalida ay nahay oo ku xil dheer xagga codkarnimada hadii loo eego marka qofku wuxuu ku mudan karaa imka maadaama oo xadaarada isbedesho aqoon la joogo oo waxa la dhahdaa miisaanka qofka eriyadiisa ayaa bixiya maanta lagu qiimeeyaa qof ama hurin hadba intuu qofka hadloon baana maskaxdiisa iyo aqoontiisa in dadka soo jiidan karayo intuu bulshada dhexgeli kara ay ku salaysan tahay marka qofku maanta waxay uga baahan tahay suu codkarnimadiisa horumariyo su fagaare cajiiba u samaysto inuu ahaado qof aqoon leh oo aqoon fara badan leh inuu ahaado qof wax badan baadho oo akhriska ku xidhan oo dee wax badan ka falcelin karo meelna aan ku hakan karin inuu noqdo qof dee aan eriyada suuqiga inta badan aan qofaan adeegsan saan dacaatifad bilayn eriyadaas wax badana ka madaxda dadka weyn ma fahmayaan marka qof fagaara ka hadla marka hadday dadkina isku dhaftaad u baahan tahay waxa dadka qaybaha kala duwan bulshada yar iyo weyn iyo dad maskaxda soo koraysay dad kula lafa leh ayaa barnaamijka soo qayb galay marka boqolkiiba wax la dhahaa toddoba eriyadaad ku hadasho weeye codkarnimadu boqolkiiba 93 kale waxa weeye aqoonta aad leedahay iyo waayo aragnimada aad leedahay waayo aragnimada hadba intaad ka dhaxasho deegaanka aad ku nooshahay ee aad cabiri karto maskaxdooda iyo miisaankooda markaas intaayeen ka badan oo qofku inuu u baahan yahay inuu isagu isdhiso aqoon yeesho waayo aragnimo yeesho xirfadiisa sii kordhiyo si aanu qof soo jeediya aanu qofka codkarku ka bilaabin qofka soo jeediya qofka soo jeediya barnaamijka uu kasoo qayb galayo marka ama lagu xusay ama uu kasoo kacay inuu eriyo laba kadhaado laakiin qofka codkarka uu ka bilaabin wuxuu doonayaa deegaan walba uu tago inuu asxaab badan oo cusub kasoo kacaysto inuu fikraddiisa iibgeeyo inuu horumar badan ka sameeyo oo meesha marna maan laba soo istaagana oo dad badan inta ka badan kasi kaxaysto marka marar badan waa miisaan samaysaa marka adigu aad codkarnimada miisaanta laba qof oo meel ka wada hadlay arrinta ugu weyn ee isdhaafaysa ama lagu kala garto siday u kala duwan yihiin waa hadba sida hadalladooda iyo soo jeedinta masraxyada ay ka jeediyeen ay dhageystayaashu u xiiseeyaan amaba aadka ula dhacaan bal arrintaas sidee loo maarayn karaa maxaase lagu xiise geliyaa qofka ku dhageysanaya markaad goob fagaara ka hadlayso sax markaad meesha nadal timaado madashii aad ku qoran tahay inaad ka hadasho aad doonaysana qof cod karo codkiisa baaq dheer ku gaadhsiiyo codkiisa firfircoon ka muuqata inaad noqoto markaa soo timaado madasha ayaad sawiranaysa haddii dee madasha barnaamij maantaba soo taxnaa ahaayo in dad badan in barnaamijka fadhiyaan oo dee dadku ay daaleen wax loo baahan inaad ka gaashaan qaadato oo sidii hadka khudbada ku bilaabayso haddaad khudbad dheer kusoo talagashay inaad soo koobto oo erayo kooban aad kusoo koobto haddii aad barnaamijka aad aragto in dadku aada u daalan yihiin inaad hab ka duwan dadku say barnaamijka ku bilaabeen adigu aad ku bilowdo si dadka dareenkooda mar labaad
وسوكا أو كله سدوا كانوا وحققوا قاعد تقفون دك آدم حس كذي إيري وكذي تجيو دك أنت هو بدن عاد كرر عليه دون ده سامن كل عام هذا اللي لك هيدي وحليين هذا الكوبن وقفكم مسرح حكوا بلعبه هي هذا الكوبن وكذو لا بد الصور لا بد شرب السامن سأقفكم إنه تبي إيري تخوص معي أنت هو بدن أمك وقف وسوي استعجو برنامج كم قاعد يصلي هذا وقف عن لقرنين مركو سوي استعجو دك مركو واد بينك وإيران بلقي عبا دك حس ودي يعني كم هذا ليه iyom xuka halaya ay dadku inta badan sweetiyan marka qofku xeyba qofku dadka ku xiisa gelin kara inta ugu badan horta waxa kamida in marka horaad barnaamijka aad wado in aad sawir ka qaadato dadkan aad miskaxooda sadla hadal karto qiimeyso laba in aad sameeyso in dadka waxaad ka dhaxeeyeen inta ugu badan aad ka hadasho dareenka dadka waxaad ka dhaxeeyeen labadeena maanta xino danatan ka hadlayno oo kala dhan macaanay siyaasad dalkan in ka hadalno maanta dadka waxaad in dhaxeeyeen aad ka hadasho in badan soo jeedisha qofka ay xiisay sameysa oo qofku wax laga yaabin qof kasta wixii miskaxisa ku jira ka dhaxarko sidoo kale in dadka barnaamijka fadhiya aad booska adigu taagantay halka aad rabto inaad gaadho inaad iyagaana dhigto oo aad xiriir halkaana ka sameysana qof xiisay badan badan sameysa waxaad ku hadlayso inay yeeshaan maad iyo murti sidoo kale ay run noqdaan wax la rumaysan karo dadin maantaba wax khiyaaliyo ama de aan lagu arkin deegaanadeena oo wadamada qof uu kale yimiyo kala ama uu ku soo arkay ama fikrad ay adagtay dadkani waa qaabilan hadii aad ka hadasho wax laga yaabo in dad badan ka hadlaan marka inta ugu badan aad ka hadasho wax ku saleysan wax dadkan soo dhaweyn kara maskaxdooda waxa kamid ah waxyaabaha qaar ee fagaareysha xubiska leeyihiin qofku inuu dulqaad yeesho kamid adiga ku dhaada waxa uu kaasoo gaari karo marka sidii bulsho soo baxayso ma aha inaad aragtay deposit aad ka hesho wax kasta kaaga iman kara waana dulqaad yeelataa barnaamijka hadii sidii lagu dhageysan waayo hadii dad ay wax kaaga yimaadaan dadkii barnaamijka wadaa wax kugu keenaan hadii waqtiga lagu koobo intabaad weynaad xaalad degan oo dulqaad leh adoo waa sameyn karto kale waa u baahan tahay marka qodobada farabadan oo buug si taxayaan way jiraan in badan qofka aad ku dhigi ku xiisa galin karto ku soo jiidan karto waxa ugu weyn ee aad qofka horta lagu xiisa galiyana waxa weey aad hadalka kooban nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam baa loo dhin jiray hadayn hadalkiisa khudbadiisa maanta waa duwadan laga macaajis jirin hadii la tariyana eriyadoodu way koobnaayeen hadii aad u bakaro kala aad eegto haddii dad badan oo aad eegto hadal kooban oo haddana ereygiisu toban erey u dhigmo ayuu qofku sameeyaa marka waxyaabaha dadka xiisay badan weyn bay siinayaan qofku markuu masrax soo istaago oo dadkii kale uu ka duwanaanayo dadkii ka horreeyay iyo dadka dambeyn doonaba insha allah waxaa jira talooyin badan oo buuggaas ku qortay kuwaasoo qofka fagaaro ka hadlayad uga digiso bal hadda adigoo qayb ka soo qaadanaya maxay yihiin talooyinkaad uga digiso qofka masraxyad ka hadlaya taas horta waxyaabaha la dareemi kara marka aynu madal tagno ama barnaamij la qabanayo ama laga qayb geliyo xaflado inta ugu badan waxaynu aragnaa dad badan oo siyaasadeena ka mid ah maadaama bulshadeenu isku dhaftahayo dadka siyaasadda inta ugu badan barnaamijyada lagu soo xasuumo dadka dhalinyarada ayaa aqoonyahanka inay u tagaan inay wax ka soo faa'iideen waxaa dhacda marar badan in laga baxo mowduuci barnaamijkaasi daarana sidoo kale waxaa laga baxa marar badan wax qofka dhalinyarada ee barnaamijkan ka soo qayb galay maanta wax dhaawac ku noqon kara oo isaga siyaasaddii iyo wax dad barahoo la laayay iyo waxyaabaha caatifada iyo wax reerin hoos loo dhigo salaysanayo waxaas isaga uma aha iyo timaan aqoon buu baranayaa maanta markuu waxbarashadii tago wax laga dhaadhicinayo dadka dunida inuu la tartamo dadka dunidana kama dhex arko inuu maqlo qofkaasi waa cadaan inuu noqo moomado iyo noqo waa jenis mooyaane ma maqlo wax reeraayo wax qabyaaladii iyo wax musuq iyo waxyo kale ma maqlo oo dadka waxyaabahoodu way qarsoon yihiin inta ugu badan waxbayna aragnaa dadkooda guulaysa dadkooda aanka u faananayaan markaasaasoo kale qofku markuu waxaasoo kale isku barogaraamiyo uu habeenyo maalintii doona inuu dadaalo oo dadkiisii dalkiisa meel ka soo saaro hadduu kala kulmo madalaha wax dee hoos u dhigaya maankiisa iyo maskaxdiisa waxyaabahani banaanayn laga hadlo fagaarayaasha asluubta codkarkaa la yidhaa wax barnaamijkan lagugu yeedhay ku wajahan ama sababta lagugu yeedhay ee barnaamijkan lagaagaga soo doortay dadka kale inaad ka hadasho muhiim bay ka tahay sidoo kale waxyaabaha dadka looga digo qofku markuu doonayo qofku inuu codkar noqdo hadal badnaanta qofku hadal qof iska hadal badan oo meel walba kale oo wuxuuba ka hadlo oo waxaa noqonaysa haday qof aan midho dhal badan ku sii lahayn istaajida fagaarayaasha oo markas dadka kasoo hormuuqato oo xikmadan aad uga soo hormuuqan marka waxyaabaha ugu badan ee marka buuggu ka digaya waxa weeye markaynu madal nimaadno inaynu ka taxadirno dadka quluubtooda madashaa kasoo qayb gala maadaama bulshadina laba qaybood tahay oo dhalinyarigii waayeel layahay intaasuu ka digaya inaan lagu talaxtigin waa tahay guntiga gebigada ku sii saqaynaa mawaadiicda iyo cutubyada buuggan ka koobay waxaa qayb ka ah khudbadaha bal hadda arrintaasi goorma khudbada jeediya
مراحل نوع ماوي مرتا محابر سوا كشلو إن مرك بوجن هرتا وحوق قرية قاب تحنا وقفكم مرك وبلا عبيلا مرك ورمايو وقيم قيم سجلي كراء عن مر أنا كسي بدتينين وقفكم مرنا عن كل سنة ذكاء الله ما نزوق بدو قرية وكه الله مرك قفكم مرك وجوه الرئيسور تيستج سو يستعجو وحلو جب هاي هاي دوني نخطب تشيدي وحوي ما كورني سجودين وأمسيه ما كور نخطب تشيدني صح إنه قفكم طمع يرى بتاني ميل حديدا وليه هاي هدفه كله هاي وحنو تشيدني إنه سو تشيدي وناقصني أو قاب وناقصنو تيارين له نختين له حبين له وقف برنامج كي وربين سيداي إن وقصه صامي كده وقف مركو يستيج كي معطى وقف دم حوكان وذا وياي مركزه كلا أيوب بهين وقف كي نقيته كل سنة أنا أديك سدو إن بدن يسقط ياي وقف كل سنة صاميه مرحلة ها كوري معطنا يسقط ياي إنه هكيو إن تيجي رجع سينما وعكا حكت ولا لا وحب بينات قاعدو مركزه توقف كل سويس تاعي مش عبصة ياي وحياس كورلا كلمو إنه قف كي إن ملاي أكله كده بخد بدي سنة qofku waxa ugu badan ee ka caawin karo in kumeel soo istaago si aan u kala ilaawin inuu khutbada u sameeyo qodob oo kulbo qodob isagoo akhriyay ma koran khutbada qofku qoraa lagu talagalay ma ku qoro marka dambana inuu qodob ka sameeyo lagu talagalay ma ku qodobada ka sameeyo doon naxtin ku sameeyo lagu talagalay deedna adigoo khutbadaadi aaminsan marka meel soo istaajo doon sina si deeso qodob yar ba soo qoraneysa qodobada yar waxa ku xasuusinayaan qaybii kale in dhamaan wixii maanta dhin akhriyayso miskaxdaada مسحيد وحي وصل من صندوق قاب مركوره هدي وقف كده يعني بس ليش مو سويس تاعه قام حاطة سكير عصبتي أنت قوب بدنا قفقة حلا يرى عم برايك ولا حطينه يرى عم صاع أنتو تدك استيج كده يسعى ويرى في فيلم سوء تيجو ومسكح يسوي حي كتير أي قيب قيب وصل عن مركها ما كان سقف قضا بدي السماء وحي ودياري ويقعدن وقف هولنا أما خد بدك يروح هولنا هيا استيب استيب وصل عن أنت قوب بدنا خد بدها مركها لقاها الله يو وحد شري الدنيا ده خد بدو كل سنة دهوري كل قرنية هوري وهاتن اللي تيوان قليه لو قلت لك على إني دكتور كأجان هنا أنا دخلت بطو يا لانس مركا خد بده هاس اللي تيوان قليه وحكرية أي سقف على عين أمي سري وديجين وقاب كله دياري يقاب وقف وشري مركا خد بده أنا ويكاني سايبو جين تقول تبي كيترته وخد بده جو إنه جو هذا الحين تبضاني تبضاني الله شيء جو حويه لا بخد بده إن خد بده سومنا أذكر وعنا وخد بده أو قري يا مال لقى قري إن سياط برة وخطبتك أنت وبندرين كذا عاد سوتشيت قف قصتو صامعين ما أنت تسكر هذا إن قاف فرشة حميسان وصم قف قعر ومدلل دعيه تدبو إياه صدق خطبت الدنيا أوردن مديسة عاد كوعشيب سو خطبت بارك بامه وكون نقدم مدحوينه يسوع نن مدوع وقصم مقدار قص مركا خطبت هسق لقف مركو إياه واحد سنة ميسانية وعذكرني مديسة أوردن كاي أي أحد وصي كرتو marka inta ugu badan oo ka hadlayay waxaan ugu daray marka suu qof uu eego khutbadaha dunida ka heer kale isaguna ugu daydo oo khutbadiisu noqoto khutbad maanta jeediyo ee deynta ugu badan marka qof wax soo jeedinay saami yeelan doonto mooga laakiin dadna ku sii dadaasho weeyaan waxaad meel la tagtaa bayna inuu iray saameyn lagu bulshada ka gaaro marka qaabkaasan ugu daray kana inuu qof uu ka gaashaan qaato dhirigelin marna uu noqoto ugu dambeyntii in maxaad ugu baaqaysaa qofka ee fagaar ka hadlaya degaystaha iyo guud ahaan deegaanka ku xeeran qof korta marku qof fagaara ka hadlay mid baan leeyahay inuu qof kasto doono inuu fagaara ka hadlo xajibo noqdo ama masraxiyadi bulsho u sameysto waa inuu isku dayaarto inta ugu badan inuu noqdo qof waayo arago aqoon iyo wax badan sida waayo wixii maskaxada ku jira uu bal hadasha markasta marka qofka taas aan ku dhigirgelinay sidoo kale mar labaad waxaan leeyahay qofku suu in fagaara soo istaaga la badiyo oo dhalinyaro badan ay isku dayaan inkastoo imka aad u fiican tahay oo laga dareemayo de gudheena inay dhalinyaradu xoog soo abaabulayaan haddana markasta qof bilaadami uu meel soo istaago isku dayo inuu fikrad ka hadlo ee dadka waxbu gaarsiinaya dadka in badan oo kalena uu ka jahil saaraya oo marxalad uu isku dhafanto maanta wax la maray heer aqoonta halka uu sareeyo joogto haddana wax la maray heer dadka faa'iideysta halka uu hooseeyo joogan marka barnaamijyada marka soo qaban qaabiso oo maanta ka hadlaysa hal qodob dadka bulshada ka soo qayb galay hadii fikradaha la badiyo maalin kasta fikrad cusub baa dadka ila dhexgeynaya qof kale inuu wax ka faa'iido laga yaaba qof kale inuu ka badbaadisa laga yaaba bulshada qayb ka mid ah sara ugu soo qaata laga yaaba markasta qof kasta oo dhalinyaro ay maanta ka dee tiknoolajiyad bartay ka caafimaad bartay de waxa inaga khaldan iyo waxa inoo saxan baad duu ciwaana ka sameeyo maanta dhalinyarada inta ugu badan sanka waxay aragnaa caafimaadka wax laga soo baxaya culumta ilkaha oo kale waa waxyaabaha ugu badan bulshada inuu ku liidato
ولي ما أرى قف لأن يرى أو يسكت دين الصوم على كل جهد بوجو كقرة سيقف كورع أو طيا وصمية سيد كل ما أركي سيد قف لأن يرى أنتو ما أنت مكسوق لأن تبي برنامج وين كصمين هي أو بشر كسوق أي بشر أو هبرة شكت هاني هف الفكرة هاني بوجود بنية دكتي إني حالتا إنه نقول ضد أقوان وغلا تقف كقية جوحو حبرنا يا وبشدين ماها أنت وبدن وحبرنا فكرة إن بريسك فادن واحد بريسك على رياض شرو وحد خشتوه واحد بشاد كود بعد سوي مرك قف قدر يرد حكم برهن فقاريش عضو بدي أنا قف قصت وحي وبرتاي برا إنه صابن دقو حرف ديس أنت كل قدم نقف قدم صابن دقو دركي سيو هل كم أنت تغييو أنت ولا كل ما يو حيوي الرزق أساسي دو قف قصت إنه إيش سكمله إنه قف حرف ضها قف ما أنت مكانك هتو برشاد بره بشدة إن بدن مقالة يمكن صار لقاي وقف هب قصة منها صادق لا واحد لقيا ميد أركين وكفايدة وبرتو لو كشقته مركب واحد لين الدنيا رضا عادوا حاوب بلسان إن هتفقع رياشة كهذا شأن وسوي استيقتن وفكرة تقول بسان تذكر اللي استياشة ميد بان لي حيو بيوك واحد نقول ترى عن هالكائن سعيش دي سرقة أركان ومترقى اللي استه قفك أنت وقف بدن برنامج مشكلة سرقة قفك نوسود ياري لكن قفك ما برنامج مشكلة تذكر هذا أرتو بش أما ما قالوا إنك ما كلا تقوى من فقع رياشة ما كلا بلعب هتو بوق بدن كتير هتو سو واحد بدن كتيره هتو قف بوقف أم سيريو واحد شيء تعقون تدك كاسليه أي هلك فهم كديار تود وقارسيسيه مركا قف اللي استعوى نقطعه واحد قصتهم هل يا لا إنا ويا لا يساعد سقط أيضا هذا كان عندنا أم سيريو قف وساتو سقى أم سبرنا مش قوى أم صيح وهنا قروح بضانية إيه كتير أنا كتير أنا لقمة تقبلنا مش هذا أي واحد سقط أيضا حق السفيه إيدو وبالقف إنه في وقت يكون بحيل هذا اسم راح تطوانه لكن هو دموه إذا قالك بدأ هذا بينه أقانت هالك أوطن بيسقف ما ليك رم برام شو تشيدني لكن هو حن بتكفى هذا ما قف كده يستاء هذا حن جو بورني يا إنه ده برنامج مش قوي تحكيني بدن سيو مركز تميل شو أنا حطوا هاللي فكرة دي سيا قانت اسم حد يسون أي قايف كم إذا طاح مركز عند سنك سو وتهي هذا يضم هتصنت هاي ضو يعني تحسوا حن أقولن حلقة دينني أو كم إذا برنامج كات حناها أقلن يلا كلن كوراقة دور کنی وحنا برنامه که دیروز کسر نی دیگر احلام گربه های فجاره لقان که آدکار کی دگسته وحنا یک مرتی هستی داد ارکسین و برنامه کنی اگر قیبها قرائق بوقاسی حمدس عید عبدالرحمن واحدین دادیه نی و انتها بدن ایدین دادیه برنامه کن آنیگو آخدر قدمه و دوبستی سید برالی اولی و فرسمدی عبدالساق اسمان انتها نکو کل می دونم برنامه چه دنبه دلهانت وحنا کل آفینا امان الله